shirweynaha amniga galmudug oo muddo laba maalmood ah ka socday magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa maanta la soo gunaanaday, waxaana munaasabadda xiritaanka ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee galmudug, wasiiru dowlaha amniga galmudug ahna kusimaha wasiirka iyo dhammaanba saraakiisha talisyada kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Mas-uuliyiinta shirkan lagu casuumay oo ay ku jiraan maamulada heer gobol iyo heer degmo ayaa soo saaray warmurtiyad ay ku jiraan qodobo dhowr ah oo wasaaradda amnigu ay sheegtay inay sal u yihiin dhidbidda hannaan amni oo si buuxda ay ugu dhan yihiin laamaha kala duwan ee ciidamada, sida uu saxaafadda u sheegay xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow, wasiiru dowlaha amniga gudaha galmudug ahna kusimaha wasiirka. Waxaa kaloo aada loo adkeeyey oo shirka looga hadlay in la dhiso ama la sameeyo ciidanka booliiska dowladda galmudug. Ciidanka ugu horreeyay oo hadda uu qorshihiisu ahay in la dhiso wuxuu noo ahay 700 oo ciidan in lagu bilaabo. Dib u dhac ayaa ku yimid oo ahay 11 November bisha aan ku jirno in ciidankaasi la bilaabo, tababarka loo bilaabo. Maysan dhicin, laakiin waxaan soo jeedinaynaa ama waa shirka shirweynaha adkeynaa in December bilowgeeda ilaa iyo bartamaheeda in ciidankaas in tababarkooda inay helaan. Cabdulaahi Maxamuud Gacal, guddoomiyaha maxkamadda sare ee galmudug oo si rasmi ah shirkan u soo xiray, ayaa dardaaran u jeediyey saraakiisha ciidanka iyo laamaha garsoorka oo uu sheegay inay mas-uuliyad ka saaran tahay ammaanka. Waxaan isleeyahay hadalku iyo shirarku haddii la qabto go'aanada kasoo baxa sida loo hergeliyo ayay faa'iido ummadda ugu leeyihiin. Waxaan rajeeyaa cod kastoo halka fadhida mas-uuliyadda halka looga hadlayana qayb bay ku lahayd, qaybta ay ku laheeday inay fuliso oo u aayo deegaanka iyo dowladnimada galmudug. Waxaan isleeyahay wada shaqayn iyo isla shaqaynaa jirta. Wada shaqayntu waa mid qasaba oo cid kastoo shaqo ka dhexayso ay wada shaqayso. Waxaa jira isla shaqayn, way ka sokaysaa taas. Hay-adaha amniga iyo garsoorka waxaa loo baahan yahay isla shaqayn dhow oo wixii khalad hoo dhaca si degdega in loo xalliyo markastaba lagu cararo. Runtii waxaan aad u ammaanayaa wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka galmudug oo juhdi badan gelisa shirkan u dhowr adeegtay. Waxaana isleeyahay wixii kasoo baxay inay hergeliso waan ka rajaynaynaa. Cabdulaahi Warsumareeb, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.